ayadoo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xirooyinka Dadaab ay badankood yihiin kuwo shaqo la'aan ah ayaa waxaa xiriyahan qaxootiga Dadaab maalmihii u dambeeyay ku soo badanayay dhalinyaro sawir qaadiyaal ah oo xirfad u ah sawir qaadista. Cali Bashiir oo ka mid ah dhalinyarta sawir qaadiyaasha ee ku nool xeryaha Dadaab oo aan kula kulmay meel ka mid ah meelaha laysa qaado sawirada ayuu waxa uu ka warbixinayaa xirfadiisa shaqada oo ah sawir qaadista. Magaciisu waa Cali Bashiir Axmed, ku nool xerooyinka qaxootiga Dadaab. Xirfaddan kaamerada waa mid aan galaas u galay, maadaama aan ku riyoon jiray inaan barto cameraman aan noqdo. Waa mid aan galaas u galay oo aan soo bartay, oo yaraanna waxaan soo qaatay hal sano. Ku isku aqli maahan, isku dooqna maahan. Waxa sawirka markaad qaadaysid uu iska noocyo badan yahay, sida aad u qaadid maahan qofka si kale ayuu jeclaasan karaa. Wuu ku dhacaya qofka marka sawirka noocan maahan iga bedel. Sawirka horaa usoo qaada maxaa danta kuu qasbaysaa in marka la aabadisid qofki si bilaash hadana sawirka aa u qaadid. Cali Bashiir ayaa sidoo kale ka hadlaya dhibaatooyinka iyo caqabadaha uu kala kulmo xirfaddan sawir qaadista, waxaana uu sheegayaa in maadaama bulshada uu ka dhex shaqeeyo aysan jeclayn kaamirada, sidaa awgeedna loo baahan yahay taxadir dheeri ah ayna tahay caqabadda ugu weyn ee uu la kulmo. Markaad maqasho kaamera, waxyaala badan maskaxda kusoo dhacaya. Way iska dhib badan tahay xag security noqoto, xag bulshada noqoto, waa iska dhib badan tahay isleedahay. Marka caqabadooyin badan ayay leedahay, marka always maxaa laga rabaa inaad taxadartid, waa fujignaatid markaad sawir qaadayso iyo meelaha ka qaadaysid iyo habka u socotid kaamerada, inaad iska ilaalisid oo mar walba qof taxadar leh ku socotid, maadaama ay tahay kaamera wax oo caqabadooyin badan lagala kulmo. Dhanka kale, qaar ka mid ah macaamiisha sawir qaadiyaasha ayaa ka warbixinaya sida ay kaamiramaanada ula dhaqmaan iyo caqabadaha ay la kulmaan. Halkani waxaan u joogaa inaan sawiraan xasuus aan ku galo. Halkani waa halka laiskaga qaado sawiraanta oo lagu galo waaye. Waxaan u joogaa inaan sawiraan xasuus aan ku galo maadaama ay lagu guda jiro xilliga holidayga ama fasaxa. Caqabadaha aan la kulmo waxaa ka mid ah kaamiramaanayaasha markay sawirka naga qaadaan waa nagala soo daahana week mise labagii camal ay nagu soo daahayaan, maadaama ayagana customer badan ay ku leeyihiin xarunka qaxootiga Dadaab. Marka caqabadahaas taas ayaa ka mid ah inuu annaga waxaan iska jecel lahay sawiraad inay dhaqso oo nagu soo diro, laakiin ayagana way nagu soo daahayaan maadaama ay customer fara badan ay ku leeyihiin xarunka qaxootiga Dadaab. Magacaygu waa Maxamed Nuur Cabdullaahi. Halkan waxaan u imaaday inaan sawir iska qaado, sawiraan xasuus inaan iska reebo. Waqti kasta holiday ay tahayna mise iskuullada mise waxyaalaha lasoo xiro, waxaan jeclahay inaan sawiraan iska qaado. Runtii caqabado saas u weyn ma jiraan, balse waxaa jira hal iyo labo. Midda ugu horreysa waxaa waaye in maarta sawirku uu kaasoo daaho, like aad sugto labo maalin mise hal maalin, taasina ay ugu dhigan tahay in maarta editingka ay ku daahan. Shaqo la'aanta oo ah caqabadda ugu weyn ee la sheego inay haysato dhalinyarta Soomaaliyeed ayaa waxaa haddana jirta dhalinyaro fara badan oo ku shaqaysta shaqooyinka xirfadaha gacanta siiba sawir qaadista noocani oo kale, waxaana jiro dhalinyaro fara badan oo kasoo baxay dugsiyada sare ee waxbarashada oo ku shaqaysta xirfadaha gacanta noocyadeeda kala duwan. Nuur Daar Xuseen, Raadiyo iyo TV-ga Dowladda Koonfur Galbeed, Xeryaha Qaxootiga Dadaab.